darkii cilmiga ee camuud dantii indhihii bulshada dooxee barakada lahaa biyaha darayga qulqula camuud daris bay la tahay degmada Soomaaliyeed camuud dalad bay u tahay halkeeda u soo degan degmada Soomaaliyeed camuud darajay u tahay degtiya garabkooda sudan degmada Soomaaliyeed camuud dugsi bay u tahay jahliga kaga diirsadaan camuud waa daabadoo ishii subax daawataa dalxiis uma baahna kale ammaantan kuu daldalay haddaan adigaba ku diro daraasad bal soo samee aqoonyahan doobirloo cilmiga daran dooriyiyo digtoora intii ka baxay dantay u hayaan bulshada markii qarankii dumee dagaaladu caan baxeen dadkii qaxay ee galbaday markay dib u soo noqdeen halkii dejisay cilmiga diiwaangelisay ahayd abaalkay daaran tahay tixqula kuma doodi karo waxaan hadalkayga dulo daboolka ku saarayaa waxaan dhiganaa duruus adduunka la daaqda meel